fadhigan ay badiba ka soo xadireen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu ansixiyay miisaaniyadda qaranka Soomaaliland iyo soo jeedinta ku dambeysa qaalaha oo la idin qaybiyay xildhibaanada oo gol in la ansixiyo miisaaniyadda qaranka gacanta haystay gacanta la tijiyo xildhibaanada diidan gacanta haystay gacanta tijiya xildhibaanada ka aamusay gacanta haystay miisaaniyadda waxaa ansixiyay 72 xildhibaan shan xildhibaan waa diiday sagaal xildhibaan waa ka aamustay gudoomiyuhu ma codayn miisaaniyadda qaranka saasay ansax ku tahay fadhiguna waa inoo xidhan yahay waa inoo berinta haddii ilaahay yiraahdo cabdiraxmaan isaaq star tv argiisa